halkani waa magaalada Hargeysa sanadkuna waa 1992 dabahan makadeeto xaaladda nolosha ee magaalada Hargeysa waa mid adag waqtigaasi dadku waxay ahaayeen kuwa ku soo laabtay kuna soo laabanaya guryahoodii iyo noloshoodii hore ee magaalada Hargeysa hayeeshee duruftii waqtigaasi jirtay waxay ahayd mid saameysay dhammaan bakaabayaashii nolosha biyaha waa halbowlaha magaalo deegan iyo goob dad ku nool yihiin muuqaalkan idin muuqda waa dhinaca galbeed ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye xukuumadii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa ay ku guuleysatay in ay bulshada Soomaaliland ee ku soo guriyo noqotay magaalada Hargeysa ay u soo geliso biyo ay ku noolaadaan si markaasi noloshoodu ay u noqoto mid saldhigta wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadii Cabdiraxmaan Axmed Cali Sheikh Yusuf Cali Guray ayaa kula kulmay dalka Djibouti safiirkii arrimaha bariga Afrika ee dalka Mareykanka si uu uga kaalmeeyo ama dawladda Mareykanku ay uga caawiso in ay biyo helaan bulshada ku soo guriyo noqotay magaalada Hargeysa Mareykanku nasiib wanaag wuxuu u soo diray shirkad gelisa biyaha magaalada Hargeysa taasina waxa ay keentay in beebkii ugu horeeyay laga taago halkan oo ah dhinaca galbeed ee wasaaradda warfaafinta halkan waxa weeyaan biyihii ee deble waxa ayna soo gaareen meesha la yiraahdo idaacadda taasii oo shirkadaas la yiraahdo 10K ay ku qaadatay contract imikana ay tahay markii ugu horeysay ee biyaha la furo way booyaduhu halkaasi kaga dhaamin doonaan boostadiiba 1500 magaalada meesha ugu fogna 3000 oo shilin sida idin muuqata goobtan waxaan ka fogeyn dhowr mitir waxay ahayd goob xabaala ah oo ay ku xabaalan yihiin mujaahidiintii iyo dadkii rayidka ahaa ee ku nafwayay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1988 sidoo kale waxay ahaayeen xabaalad qadiimiya oo dadka lagu aasi jiray waajibaadka xukuumadda bulshada iyo guud ahaanba qofka Islaamka ah saaran waxa weeyaan in uu daryeelo ilaaliyo xabaalaha ama qabuuraha dadku ay ku aasan yihiin nasiib darro xabaalihii halkan ahaa dhammaantoodba maanta waxaa ku dhacay dhibaato aad u weyn oo ay u geysteen dad si gaar ah u danaynaya boqcadan amaba goobtan ay xabaaluhu ahaayeen kuwaasi oo u beddelay goobo ganacsi dhammaan waxaa laga saaray lafihii iyo xabaalihii halkan ku aasnaa lama garan karo halka iyo goobta la geeyay meeshan ka warmeed aqoon ma u leedahay halkan xabaalahayd weli waa xabaalihii sotalo dhisi hadda mid baa ibsaday waxaa la sameeyey in laga yegleelo oo laga dhiso goob weyn oo ganacsi oo uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland arrintan ayaa noqonaysa mid dareen ahaan dhibaato weyn ku abuureysa qalbiga ummadda muslimiinta ah iyo qof kasta oo damiirkiisa uu taabanayo in bulshadii dalkan iyo dadkan u soo geeriyootay maanta xabaalahoodii laga duldhiso amaba laga yegleelo dhismayaal ganacsi waxay muujinaysaa bulshada Soomaaliland siday uga dareen laadahay inay si dhib yar u ilowdo weliba ay gaf iyo deelqaaf u geysato meytida iyo lafihii u nafwaayay in noloshooda ay ku noolaadaan dowladnimo nolol iyo farxad sidoo kale goobtan aad arkaysaan weli waa goob biyaha laga dhaamiyo oo waraabisa bulsho badan oo markaasi aan taxli karay in ay guryahooda soo gashadaan qasabado ugu dambeyn halkan waxaa ka muuqda dayac fara badan oo u muuqda in aan waxba laga qaban sidoo kale waxaa aad dareemaysaa in bulsho badan oo halkan ilaa hadda looga dhaamiya in ay kala kulmi karaan arrimo caafimaad darro iyo dhibaatooyin kale oo la halmaala maadaama aan marnaba lagu samayn kor u qaadidda iyo tayeynta nadaafadda iyo sidoo kale ilaalinta bilicda iyo dhismaha ay goobtani u baahan tahay waxaana dhismahani uu noqon doonaa mid si gaara ay ciddii mas-uuliyadda lahayd ugu wareejisay dad ganacsata ah gacantooda waana mid kale oo meesha ka saaraysa laba xuquuqood oo waajib ahaan ahaa in la ilaaliyo midi waa tan meytida iyo lafaha oo u baahnaa in si gaara loo daryeelo loona ilaaliyo
tan labaadna waa xuquuqdii dadkii u baahnaa biyaha ee halkan looga dhaamin jiray oo yana meesha ka baxday.